gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland Sharmaaki Axmed Maxamed Dacar Geelle oo beriyuhu dambeeyeyba gobollada dalka Soomaaliland ka waday mashruuca tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda ayaa kulan ballaaran la yeeshay isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta hay'adaha dawliga ah ee kala duwan ee gobolka Sanaaga. Waxaana kulankaasi oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Sanaaga ee magaalada Ceergaabo ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda shaqaalaha Soomaaliland oo gudoomiyaha socdaalkiisan ku helinayay. Qof walba dhaatadiisa magaciisa maxaan ku yidhahdaa fingerprint intaba waa laga qaadi doonaa, ID la samayn doonaa, waxa weeyaan si wanaagsan baa loo diiwaangelin doonaa. Raggiina iyo hablihiina halkan soo fadhiya shaqaalaha xukuntaan, shaqaalahaasi tiro uu leeyahay, waxaa laga yaabaa tayadooduna inay kala dhiman tahay. Tayadooda la hagaajin kari maayo haddaan tiradoodaba la hagaajinin marka hore. marka dadkeennii qofna shaqo shaqadiisa lagu soo duubi maayo, laakiin qof kasta shaqadiisa waa loo hagaajinayaa. Axmed Cabdi Faley, barasaabka gobolka Sanaag oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay ka gobol ahaan ay diyaar u yihiin mashruuca tirinta iyo tayeynta shaqaalaha kala duwan ee dowladda. Ban runtii farxaday inoogu tahay maanta inaynu nasiib u helay inay gobolka Sanaag xaruntiisa Ceergaabo ay noogu yimaadeen saraakiisha ugu sarsareysa ee hay-adda shaqaalaha. Run ahaantii waxa aanu diyaar u nahay haddii la ka dhigayo inaanu si weyn oo mug iyo miisaan leh aanu shaqaalaha horta guud ahaan gobolka Sanaag waa shaqaale aad iyo aad runti u fiican, dhinacyadiisa kala duwan oo dala arki doontaan haddii la ka dhigo. Sidoo kale mashruuca tirinta iyo tayeynta shaqaalaha iyadana diyaar baynu u wada nahay dhammaanteedba haddii ay tihiin shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta shaqaalahaba. Gabagabadii kulankaasina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Soomaaliland Sharmaaki Axmed Maxamed Dacar Geelle oo sharaxaad ka siiyey mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa mashruuca lagu tayeynayo shaqaalaha dowladda. Hay'adda shaqaalaha dowladdu markaa waxay saaka u socotaa dardargelin iyo wacyigelin. Inaynu dardargelinno shaqooyinkeena qaranka u hayno, isla markaana iska wacyigelinno korustiimo, kaabis iyo kor u qaadis nagu soo socota. Soomaalidu waxay tiraahdaa war la hel yaaba tali la hel. Markaynu war helaabaynu tali helaynaa. Warkaasina wuxuu ka bilaabmayaa sugidda xogta xaaladda xoolaha xasaanadda ay leeyihiin shaqaalaha dowladdu. Si aynu intaaba u helno waxa salaynoo noqon doonto xogta shaqaalaha dowladda inaynu helno, inaynu tirinno, markaynu tirinnana si tayeyntoodu dhan u timaado. Runtii innagoo qorshayaasha ay ka mid tahay la dagaalanka dadka isku daya laba wasaaradood ka shaqayntooda, mashaqaystaha, aaglayaasha, qofka raba inuu fadhiga wax ku qaato, intaa innagoo tahay qayb ka mid a la dagaalankeenna, haddana waxa ka weyn aynu u soconnaa inaynu tayeyno. Tayadana waxa ay ku iman kartaa markaynu xogtooda helno. Shaqaalaha dowladda halkee ka dhiman? Gobolka Sanaag maxay tabayaan? Ma aqoontooda, ma tababarkooda, ma da'dooda? Hawlahaasoo dhan baynu si gaara isku leegi doonaa. Siyaasaddii hawlgabka qaranka, odayaal waayeela iyo dumar wanaagsan oo inoo soo shaqeeya baa qarankan jira. Waxay u baahan yihiin gacan wanaagsan inaan ku hubsanno. Sidaa darteed saaka waxaynu aad uga tashan doonaa samaynta macadka shaqaalaha dowladda in ugu yaraan uu halkan ka abuurmaan oo farac ka mid a lasoo dhaadhiciyo. Waa markii ugu horreysay ee mashruuc noocan oo kale ah laga fulinayo gobollada dalka Soomaaliland. Cabdiraxmaan Axmed Ilstar, Star TV, magaalada Ceergaabo.